maanta waxaa isugu yimid ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir isugu wacay AMISOM iyo maxaanku yidhaahdaa iyo hay-adaha qaabilsan amniga waddanka, wasaaradaha iyo taliyaasha ciidamada iyo la taliyaasha dhammaantood. Shirkan oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa looga hadlay oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa amniga guud ee waddanka iyo gaar ahaan amniga caasimadda iyo amniga eraboorka. Run ahaantii waxaa ra-iisul wasaaruhu uu amray in maxaanku yidhahdaa baaritaan degdega lasoo sameeyo oo hay-adaha ayuu faray in maxaanku yidhahdaa baaritaan degdega lasoo sameeyo, baaritaankana sida ugu dhaqsiyaha badan leh lagu soo gabagabeeyo. Waxaa kaloo uu ku dardaarmay in la dardargeliyo hay-adaha amniga iyo ciidamada iyo shaqada ka socota hadda oo amniga oo la hayo in la dardargeliyo ayuu amray wasaaradaha.